عبد الناصر محمد حسن بوني قدومي كحجينك كوبات يحس بقى معارض كوعي أياك جوابي كما عد عمود أو مالتك عيريسي أرضي لماذي أوكاها كما عداسي عبد الناصر أو ورباهن توقو ورمييي مقالة بورا ما أيا وحاو كتل مامي عيرين تيسا إن أي كدن بيين سوليين كترسان حس بقى معارض كوداني أو يوكو قبر أيا شاركا كما عد وين أي عمود Wasida u hadal ka u dhigaye Abdinaasir oo amurta si faahfaahin dheeraad ah ka bixinayna waxa uu yiri waxa weey xubna ka tirsan xisbigan walaalahanahay wadani oo ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka jaamacadda Amuud Maxamed Langare ayaa maalin dhaweeyte wuxuu si qawan u weeraray gudoomiyaha xisbiga Engineer Faisal Cali Hussein isagoo ku eedeeyay inuu noqdo afayankii xukuumadda isagoo gudoomiyaha xisbiguna horay ugu jawaabay dawladda Soomaaliya waxa ayaan daraa in jaamacadda Amuud qaranimadii Soomaaliland ay ka hortimiday maadaama gudoomiyaha xisbiga uu cidoo dalkan taariikh ku leh madaxda dalkan kamida uu qaranka difaacay in jaamacaduna taati lumida ayaduna Soomaaliya ay difaacdo marka anigu jawaabti ku haboonayd anoo gudoomiyaha xigeenkii xisbiga ah ayaa waxaan ummada u iftiimiyay in magaci jaamacadda la kufsaday lagu waxa weey lagu been abuurtay jaamacaddu ay hoggaan leedahay ay gudi boora ay leedahay marka in jaamacadda iyo siyaasadda la kala dheereeyo raga walaalaha xisbiga ka tirsan oo day fiidiyoyadooda aad wada haysiin iyagoo xisbiga muayid u ah oo calaamadahoodi xiran in jaamacadda laga fogeeyo waxaanu anagu xisbahaan sugeynay in jaamacaddu talaabo qaado ragi talaabo laga qaado le eriyo jaamacadisa ay xalaal u noqoto taa bedelkeygi waxa dhacday aniga oo shahaadooyinkayga kala duwan aan horeba ugu haystay degree kala duwan ay ugu sababtay in bari dhaweeyta maadaama aan madaxnimo dalkan ka rabo in aan aqoon u yeesho shariicada islaamka umban kulliyada shariicada islaamka uu galay imkara sanadkii saddexaad aan galaynay marka waxa aniga ay dib oo igu haysay ma jirto laakiin waxa meesha taala waxa weey in jaamacaddi umadani lahayd la badbaadiyo maxaa sanad walba madaxweynaha qaranku ugu soo safraa haday beelileeda maxaa madaxweynaha qaranku sanad walba ugu soo safraa haduu xisbileeyah dadkiyan been loo sheegay meeshani jaamacad maaha laakiin way dhamaatay annaguna mowqifkan ka qabno marka insha Allah ciidu ay baxdo xisbihaana soo saari doona iyo reportkii doorashada waxay dhibaatooyin dalkan ka geysteen aanu soo saari doona waxaanu ka galay daba tagi doonaa cid kasto jaamacadaasi jaamacad Soomaaliland ahaan u taageerta ama jaamacad wax weeyaan u taageerta dalkan inay wax tarto riboodada ku haboon baan u geyn doonaa kufsiga jaamacadda ka dhacay maanta ay soo food saartay maalin madow tacabkii ummadaas ay soo galiyeen oo maanta meel cidla ku khasaaray kadib markii xisbi gaar ay gacantii u gashay kadib markii beel gaar yeelatay isla mar ahaantaasina waxa weey aniga arintayda maanta dib iguma hayso jaamacada kala dalka jira waqtiga yar kooban aan ka dhameysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono marka waxa laaliya waxa aniga igu haysaa ma jirto laakiin waxa meesha taala waxa weey in jaamacadii umadani lahayd la badbaadiyo waanu xukadiyo warbaahinta Star Boorama.